وسيرك سيتوس وقايب قاتي حي صدى مقالة الله سعان وضي حارونتا قبل كسول إساق وقارن كيس الدفاعي وشخصي قوصة مين تبضان دولة دمان تجرتدين عهدالك وحانا ويريه سكجم إوايي حلفة باريق الصول تاريخيهان كوار هيا سيدا دولك اللوكا لديقو إيو الدولة نمدى الصوماليد وإنتي أي جرتي سيدا أي وحودعين وحنا سيوين فعلين يسي معلمه وجودا بيسي ورباهين تمام القبلة يتكبد لان أو كسو حري الباب هذا هذلك وربيحين تيننها أيين نوح بدن كغو غانتو ناكال انت وكغتشرو حكومة دا مدحوين موسى بيحي عبدي لابدي بلود وجودا بيسي مقالة اللاس عان وضي حارون تقبل كسول يدو اي كتاقنيت حيصات سياسة ديدو اسحلو فيسي بدن لي ايا وحكو كالبحي شخصياتك ايا سياسيين تسومالي لان كواسي او اي قاربدين عرائين علي محمد حسن علي مريحان ايانا كسو دحبا حي حكومة دا مدحوين موسى بيحي عبدي اساقا او دمان با الباب دي هادل كسو حراي دين عيادا هكو هردما ايا مقالة الله سعان ودي حارون تا قبل كسول وحنا وموشي شخصيه كان الدفاع غران مدى سومالي لان قيمها او للي هاي يسيد او قرب تاقين هاي عيدا كقران كتمورية دا سومالي لان مرر كالدوان ايانو سياب كالدوان او غاهد لي حالة دا حالكاني كتاقان او قطادير marka laga reebo raga daaha dabadiisa ku jira Cali Mareexaan waxa uu noqonayaa wasiirka ugu saameynta badan marka loo eego dhinaca xisadda laascaan oo xukuumadda madaxweyne Biixi marar badan ayaana waxa uu ku dhiiraday waxaanay ku dhiiran siyaasiyiinta Soomaaliland intooda badan isaga oo sheegay sool iyo sanaag iyo cayn inaanay wax jira ahayn hase yeeshee ay tahay mal awal dhinac quri uu doonayo gobolada sanaag iyo soolna ay wada degaan dadka reer Soomaaliland oo cid gaari aanay lahayn wasiirka biyaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana u dhun daloola sida deegaamada tani loo kala dego iyo taariikhda ay leeyihiin intii ay jireen dawladaha Soomaaliduna waxa uu taako ula socday dhaqdhaqaaqyadii ka socday dhulka Soomaalida tanina waa sababaha loogu babac dhigilayahay dhinaca hadalka iyo taariikhda marka loo eego golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliland علي مريحان ايا وحا وكسو بحي ميلا ما فيلانا تاسيه او وقتigan حادر كاسي وين اي شعب كسومالي لان وقم حدين ايان يدو سنده وقودن بيسي لولان كا ايا ترتان كو اي سوكو يمادين دين عاور باهن تا ايا حدل كا ايا وحا ونقون ايا نندل نيرا اهو فهنسان سيدا اي او شاق ايان يسيد او كالي قران كا جموريا دا سومالي لان ميشا لغا دفاعي كلاين اي تاي هالكن waxaan oo taariikh lama ilaawana oo sooyaalku xusi doono oo ka reebay xisadda ka taagnayd muddooyinkii ugu dambeeyay bariga Soomaaliland ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo ku sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed